guddiga difaaca Puntland oo maanta shir jira ay ku qabtay magaalada Garoow ee caasimadda Puntland ayaa ku dhawaaqay dagaalka dhana Soomaaliland oo ay sheegeen inay ku xoreynayaan gobolka Sool waxa ayna fariin u direen beesha caalamka oo ay dambe la kulahayd arrimaha gobolka Sool wasiirka wasaaradda urfaafinta Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa beeniyay warar maalmihii dambe lagu daabacayay baraha bulshada oo ahaa inay Soomaaliland iyo Puntland galeen heshiis ay beesha caalamku garwadeen ka ahayd wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdullaahi Cali Jaamac Timacade ayaa beesha caalamka u sheegay inay Puntland qaadanayeen waxaan ahayn dagaalka dhana Soomaaliland sidoo kale waxa uu wacad ku maray in Puntland ay qaadayso dagaal hadii aysan buu yiri Soomaaliland ka bixin dhulka uu sheegay inay leedahay Puntland arrimaha aan bal isla dhaxmaray oo been abuur ah oo dadku hadda afku xogliyaasha ay ummada ku jahwareeriyaan oo ku saabsan dagaalka tukara ka socda oo nimanka jeegaanta oo dhulayaan lahayn iyo dadayaan lahayn xoogga ku qabsaday heshiisyaa socda xaggaa wax ka socdaan xaggaa wax ka guraya waxba la kala raraya meelaha lagu kala noqonaya khiyaaliga nina heshiiskuma galo gurigiisa heshiiskuma galo guriga albaabka laga soo galaa kanjeelka laga soo garaacaa qof intuu gurigaaga soo galo asagoo aan kanjeelka ka soo garaacin albaabka soo garaacin intuu gurigaaga soo dhex fadhiisto kaale ay gule heshii cidda ka shaqaynaysa waa garan ka dhaa inay tahay cid waalan inay tahay marka waxaanu leenahay dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo nabadda jecel iyo dadweynaha reer Puntland meel kasta ay joogaan inayan arrintaa waxba ka jirin hay-adaha caalamiga ah arrintaa waa waanta oo laga hadlayo Puntland eegadii uu yimaadeen laakiin qolo kastoo timaada waxaa lagula hadlayaa ama lalahaa oo loo sheegay ama ismaha noqoto ama dowladda ha noqotee ciddii nabad doonaysa ha iskaga baxdo guriga ayaan lahayn ay gudaha ugu jirto meel laga wada hadli ka dhaha tagto qof walbana deegaankiisa dib ugu laabto markaa ayaa markaa wixii wada hadal laga hadlayaa laakiin annagu gorgorta nina kala geli mayno guriga iyo gudihiisa ku jira waxaan marka leenahay dowladda Muuse Biixi ee jeegaanta ah haddaa wada hadal doonaysaan waa inaad ku laabataan dhulkii deegaanka aw lahaydeen waa inaad ku laabataan dhulkii isirkiin ee dadkiinu deganaadeen laakiin wax cid lagala gelayo laascaano Sool iyo Sanaag lagala gelayo wada hadal ma jirto dadweynaha reer Puntland ayaan wasiisiyo tashuush la gelin dadweynaha reer Soomaaliland oo nabadda jecelna laftigoodayaan rajo beena oo xaaraana loo abuurin aad iyo aad baan arrintaa uga xunahay ee warkaas aan sheegaynana war cad oo Puntland dhammaanteed ay aaminsan tahay weeye hadday tahay isimo hadday tahay xukuumad hadday tahay dadweynaha reer Puntland marka aad iyo aad baan uga xunahay wararka khiyaaliga loo faafinayo waxna kama jiraan baan leenahay ujeeddaduna waxa weeye in la cadeeyo Puntland saddex jeer ama laba jeer baan filayaa waxaa yimi UN iyo IGAD oo Soomaaliya ay xubin ka tahay labadaba gaar ahaan Puntland ay ka mid tahay waxay ka hadlayeen dowa mandate ka lahayn ah nabad in arrimaha ka taagan Sool lagu dhameeyo nabad bay ka hadlayeen Puntland nabad bay ku caramaysay nabad bay halka ku soo gaadhay Puntland waxay rabtaa nabad bay rabtaa laakiin nabad ay rabtaa ma aha gurigaaga intaan soo gala nabad qaadanayaa waxay la kulmayeen xukuumadda oo madaxweynuhu ugu horeeyo madaxweynaha kuheenka iyo wasiirro waxay la kulmayeen isimada reer Sool ama Sool iyo Sanaag ayay ugu badan oo halka jooga iyo isimada kale oo reer Puntland waxa laga wada hadlayaa waxa weyn nabad baan rabnaa laakiin nimanka ku noqdo dhulkoodii nabad weyn rabnaa waa run waa inay ku noqdaan dhulkoodii deegaankaada ku noqdaan laakiin iyagoo halka jooga oo 200 kilomitir oo dhow gudaha ku jira Puntland nabad baan rabnaa ama gabadh aan ku noqonaa idiguna tukurag taga in laga yeelmayo way ku mahadsan yihiin IGAD iyo UN arrimaha fikirka ay la yimaadeen laakiin Puntland ma qaadan mana qaadanayso mana qaadan doonto Puntland waxaan u sheegnaa dadka shacabkeeda reer Puntland nimankaas way hadlaan afkay ka hadlaan xaggaana waxa jooga ka hadlaana waa niman siyaasiyiin oo u dhashay deegaanadan abtin magac ahaan dadka ka soo jeeda waxa ay sheegaan ay ku hadlaan oo waxay rabaan been ah oo ay ogyihiin oo niyadooda ku qancinayaan waxay idhahaan annaga khatarina meel hebleey annaga shacabkuna raacsan ismadii u badnaa ee gobolahaasi ee Puntland halka ay joogaan waa ogna booqofkooda waa cadiyay UN waa ogyahay IGAD way ogyihiin waxaana la isla qaad hal mowqif ay isla qaateen dowladda iyo sabada reer Puntland ah ha ku noqdeen deegaanka ay lahaayeen ay ugu soo kayso og
markaas baa nabadda gobolka hadli kara inta ay ku jiraan adeer waa la dagaalamaya dagaalo uu dhacaya dalkana xoog baa laga saaray dadka bixi waayeen ma jirto wax la yiraahdo nabad baa la qaatay waxaasay shubaro u sheegay dadkooda beenta ah waa leena ictiraaf loo raadinayaa iyo dowlad gaarayna waa gobol ka mid ah soomaaliya waa gobol midnimad diida waa gobol soomaali diida labadaa gobol ee waqooyi galbeed waxaan leenahay la baxa ciidamadiina haddii la bixi waayeen dagaal uu dhacayo waxaan u sheegayaa shacabka reer Puntland war wallaahi billaahi tallaahi dagaal uu dhacayo anaa idin dhaaftay wallaahi uu dhacayo haddii aan ka bixino si ugu dhaqsaabada ka bixin oo ku noqon dhulkoodii wixii ka yimaadana iyaga ka mas-uula ujeeddada aan shirka u qabanay intaas ahayd waadna mahadsantihiin hana loo diyaar gabo dagaal iyo difaac in laga saaro dalka nimanka maaratay gooni goosta waa mahadsantihiin جامعة سمح حمود ستار تي في جروت